Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Video gaana soo duway. I hope each one of you guys in at the gaysatin and at daawatin mafantin. Horta dadkeena meel kasto ku silcsan Ilaahay caafimaad sare aan haasi Ilaahay u gargaaro mafantin. Wadan duumaanahay qof kasta naga faa'iideysanayo. Marka video gaana waxaan soo duwaya hooyo video laga soo duwan daawanay oo gabadheedu 15 sano jirtay. Waa 15 years old girl. Mafantin waa qof aad u da'yar gabadhe 15 years old. Say ku dhacday waa amarka Ilaahay ku dhacday way ka tagtay wadankii dhaxda lagu qabsaday waatan hadda la leeyahay gabadhaada nafteeda ama waa dileena oo kaban baan saareena ee aheena 8500 soo dir waa lacag xoog leh hooyo qaxooti joogtana 8500 soo ku heshay waa adag tahay ma fahanti qof allaal qofkii oolaad dhalay ama gabar haysta ama oolaad dhalay damir leh aniga kuma dhahay dadkan ka damir fiican laakiin qof aad u big badanaa qof allaal qofka damir leh wuxuu ka gubtay waa anuu ka gubtay waa naseexan waay oo Ilaahay iga saray waa soo fadhiisto ay jeedeen marka video qofka soo iska shargareenay dad badan ka hadlay dad badan rafaasan hooyada kelimaa wiilal badan oo la qaraacayna waan daawaday marka wax kastaba solution aan loo keena solution ka caawa aniga la imaado I hope ina igu raacdin because Soomaaliya horo wuxuu tiri ama tala ka noqo ama tala raac noqo hadaan dhahaysin solution ka kugu maraaceen dadku waa different opinion bay kaliyan mentally so qofan ku qasbay ma jiro ma fahantin this is the solution I come up with I did the math waawjid in xisaabti waan sameeyay waxa hooyada looga baahan yahay 8500 that's a lot of money waxa haysta the deadline is the 15th of this month maxay haysta June 15 wa if less than a week to be honest with you June 15 okay aniga I have a 2000 friend in my Facebook page 2000 friends hadena ka badnay above him but 2000 friends that know me very well or last 6 years friend la haba Facebook igu jiro This is the solution I come up with. Qofna Ilaahay uma ween, ma fahant in Ilaahay inagu tabruuco qofna Ilaahay maanta uma ween 2000 franc ee wuljiro 95% waxay u badan yihiin North America, Canada, Europe, wadamada iska okay day ku leedan yihiin bay u badan yihiin. This is the solution I come up with. Aniga ahaan farduuso 2000 cas ala each hadduu bixiyo $300 waa 2000 times 3 was $6000 mujadin $6000 so the differential ka wuxuu noqonaya 2500 2500 aso hareso 2500 by tomorrow ana habil tank again aniga fardoosa ayaan waxan qaatay lacagta xoogeeda 2500 i'm going to burum in mamada lambarkeeda information keda meesha la soo saaray aniga waa idin soo saaraya idinka waxa in ka raba hada friendin la adunyi friend waxa lagu yeeyay in la iscaabiyo aqr wax is arkay malaha ma fahanta let's be realistic this is the only time I wax in we diisanay favor and ku codsanay garkii jilbaha in haasto each one of you guys ilmahaaga dartin cuntada ka jaro ila ma dhimanayo cunug mareekan iyo kanada iyo yurub joogo $300 family kasta oo fitradi ama waxay la bixi lahayn sadaqo hala baxan hooyadaas u diraan marka labadiina kun oo friends meshii ugu jiro min 200 dirteen daawal equal to $6000 so difference kum haso haray 2500 I do that I will pay it oh wallahi oh billah oh tallahi ana diray 2500 idinka inta sida ii sameysiin igana raali ahaal ku wiilashii gabdhaha kale la qaraacay rafaadsan ilaahay farj qeyr qabaha u furo gabadhan waa agoon ma fahantay mala kale waa agoon hooyadu waxay leedahay walaal kaliyad baan ka haysta marka xanuunku waa fahmi kartaa gabar yar oo hooyad kaliyad ka haysta inkasta iska fiicnaa in hooyadu la joogtay qaladka uu dhacay laakiin ninka Soomaaliga gadaal ka hadlayo oo wallahi hadda arki la gacmahayga ku dil lahaa I will murder in my own hand wuxuu hooyadu ku leeyahay gabadhaada lacagteeda hadii asigu u dhaqsa badan keen weesid waana ka dilana kaliyahan oo kala baxayna haddana safa loo galaaya war miyuuna bidaadnaa in Soomaaliyeen kaasi jahannama Allah ka waraabi jahiman ku ogahay haduu nin rag yahay nin rag aduu Ilaahay noloshay ugu tuso haduu nin rag yahay nolosha Allah ay ugu tuso ku janatay ilaha wara fiirogaan shargareeya labada kun oo friendskayga meesha ugu jirto each one of you guys ilaahay inuu qarin si u farash qeyr qab ilaahay idin faro janta firdoosi ilaahay ka waraabi hooyadaas ka farxiyay 300 baris ugu dhaqsaha badan hala diro waa 2000 kina oo meesha ugu jiro times 300 that would be 6000 den waxa soo haray 2500 I will take it ana dirayo oo wallahi oo billahi oo tallaahi 2500 ana u diraayo
please comment commenti video gan uma baan wuxuu u baahanyahay yes firdowso go'aana wada gaarnay ninka iyo xaaska isqabo isla hadla go'aan gaara 300 dirham gabadhii single ah walaale hal bil way kaagu ikartaa 300 dirham wiilka single ka sidoo kale ilaahay fariji weyn in kaga furaayo 2500 soo hartana ana qaadanayo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh